ma hubo in ay ku hor tahay iyo inaa horay u maqashay, laakiin waa tan ku qoran boorkan baalayaashu sidaan ee sawirka madaxweynuhu suran yahay. Galmudug warankii waxa ay ka tumatay Yambo. Sida weerdu tilmaamayso, haddii loo tallaabsaday dhanka togan oo gaashaan qaad kasta iska tirishay waran, suu awlaadda qalin ku ababi ma aha si aan qoriba dib fursad u helin. Safaraannu magaaloba magaalo uga jarmaadnay, inta aan tuulaba tu kale uga tallownay ayaan isaga gudubnay dooxooyin iyo balliyo cagbanaan ah oo qurucu ku badan yahay mudug iyo galguduudba. Maalintii koowaad ee socodka marka lihina dhuusa mareeb caasimadda Galmudug oo aan maalin hore diyaarad ku nimi ayaan subax ka dhaqaaqnay. Laamiga burbursan baabuurtu ma dheerayso, waxaan beegnay dhanka bari dhibta waddadan gabowday oo aan goor horeba ka hadalnay waa sideedii, waxaase naga dameeyey sahan lagu sameeyey. Inkastoo ay tahay guddameed xagga gadaal ka riixayo, geeduhu aad uma qallalin, halkan waxaa cabaya geel irmaan ah oo inta kale uga nugul haraadka. Waa ka reeb kilo santay ku doobinayo oo ka cabaya barkeed aan waddada ka fogeyn. Marka uu kallan yahayna, waa tii la yidhi looma kala tago, annaguna halkaas ayaan kaalintayada xijinay. Kureydiise waxa ay ka cudur daarteen kaamirada. Hurmadii u dambeysay ayaan horey u dhaafnay waddadan, waxaa saaran deegaamo dhowra sida Mareergur iyo Godin Labe inta aan cadaado la gaarin. Barqo ayaan tagnay cadaado naguma cusba, warbixintan xidhiidhiyaheedu yaal qaybta falceliska waxaan duubnay bilo hore. Tanse inkastoo gelin kasta oo socod ah iyo goob walba wixii aan la kulannay sheekadani gudbinayso, haddana waxaan gundhig uga dhignay waxbarashada Galmudug oo aan ku gorfayn doono gedda ay joogto maanta. Waa kaan ka bilownay Suldaan Axmed Nuur oo la hirgeliyey 2011, waa iskool bulsho oo ardaydu bilaash wax uga barato. Daartan weli sanqartu ka baxayso oo ay hirgelinayso wasaaraddu waa dhismaha maktabad lagu kordhinayo dugsiga sare. Waxaan dareemaynaana waxtar badan inay soo kordhinayso, maadaama annagu aan codsannay baahideeduna ay jirto. Waxaa naloo sheegay in naloo qalabaynayo haddii Ilaahay idmo, sidaan u codsanayna waa nala kugu dhisayaa. Maalintii hore hawshu ma badnayn, subaxdii labaad waxa aan dhifannay waddadii bari aadi jirtay ee aan dayrtii horena marku safaray. Waa tan gidees iyo ardoba la sii maro ee baxdo gaarta oo ka sii gudubta. Oktoobar 2020 ayaan muuqaaladan ka qaadnay dugsiga Baxdo oo maamulku markaa noo sheegay in ay jirto baahi loo qabay fasallo hor leh. Dugsigan waxaa isu jiibinaya dhawaqa dubbe musmaar libdhinaya iyo qaado sibid meel ku ogaatay laybrari 5 fasal oo musqula dheer yihiin. Haambiyood iyo dayactirka kuwii duugoobay ee horay wax loogu baran jiray ayaa dhismahoodu dhammaad ku siqaya. Walalkani waxa ay ka socdaan qaybta hoose iyo dhexe, haddii ay dhismaan dhereg lama joogo oo weli waxaa baahidani ka jirta dugsiga sare ee Baxdo. Sidoo kale ayaa isagana baahida uga jirta, fasalladu way ku yar yihiin, maxay ahaato maaratay musqulaha way ku yar yihiin, waxa weeye dhismahoo dhan waa nagu waxaysan yahay. Ilmaha hadda fasalkan sanadkan meel la geeyay ma jirto, haddaan quraacda iyo fasalladii hore aan lagu ciririnaynin. Markaan ka tagnay magaaladaasi wax yar ayaan la laabanay taayadii, kadibna waxaan afka saaray xagaaf kale oo koonfurta xaggeeda isu qabta. Deegaanka dhagax dheer oo cadaado hoos yimaada ayaa ka mid a tuulooyinka tacabka geliyey waxbarasho ubadkoodu helo, laakiin hawl ayaa ka haysatay halka wax loogu dhigayo 80 arday oo u diyaarsanaa hoy waxbarashona 40 daarood oo wasaaraddu hadda dhisayso ayaa ugu horreeyey. Ilaa 80 ardo oo uniformkoodu yahay wuxuuda lahaan hadda koor ka habaynay. Ardadaasi dhib badan baan ka marnay, iyadoo lacagna la ka qaadanayo, haddana meesha ay joogaan iyo meesha wax ku baranayaan haddana ay kira nagu tahay, haddana aysan meel munaasibaha waxbarashada iyo maaragtay ku ahboonaysan ahayn. Sidaa darteed iskuulka hadda maaragtay waa 4 fasal. Maalintii oo gelintagay ayaan tuuladaasi ka dhalandhoolay, waxa aan cadaado markan uga degaynaa dhanka galbeed oo aan galabnimada ka shaqaynayno.
annaga oo ku hormaray deegaanka dhuumoodle oo halkii labada qol laga dhisi lahaa dhulka laga kiciyey agabkii dhismaha oo sibidhkani ka mid yahay ayaa halkan ku diyaarsan nin ilaalo ah oo joogay ayaa noo sheegay inay sugayaan shayada bulukeydka lagu jaro haddaan ka dhaqaaqnay halkaasi hogdugaag waxba uma jirto hawshuna isku inoo ayay maraysaa hogdugaag baa la yidhaah dadka joogaana hadda ka hor waxbarasho ma helin maanta biidnillaahi kariim waxaanu jecelnahay inaan waxbarasho midii ugu tayo badan inaan helno dadka tuulooyinkan jooga waxa ay ka siman yihiin rajada ay ka qabaan waxbarasho ka soo daahday saddexda tuulo ee aan sidaa u kala tagsanayn waxaa ugu weyn xinjilab oo xilli hore la aasaasay adeegganse iskuma dhammaan inkastoo da'yarta iminka jooga u muuqdaan kuwo ka nasiib badan jiilkii dhulkan ku kacaamay iyagoo aan waxbarasho helin anigaan cirada leh waan ku dhashay xilligaas waxay ahayd meel tuulah oo baraagale oo biyalaho lacab ilaa iyo xilligan iyo xilligaasna ma aysan lahayn waxbarasho ilmaha kii waxbarasho loo rabaho waxaa loo diri jiray ugu sokayn cadaad gabal dhacay oo arigu rabadinta guriga mayracanayo ayaan ku gaaray deegaankaasi xoolaha degsiimadani biyo uma guulaan habeenno duhurna uma dhalan dhoolaan oo waxa ay durduurtaan xareedda waraha haraaciyeysa meelaha qaarna riigag ayaa ka qodan habeenkii labaad ayaan cadaado ku hoyanay subaxdii saddexaad ee safarka waxaan gallay socdaal ka dheer kuwii hore walow socodka iyagu tukubo u badan yahay oo jidku yahay ka ogeyd ee burburku ka muuqday haddana sidaa uma dareemin muddadaas aan dariiqa ku jiray oo waxa ay ahayd maalin hoosiisa oo aan har loo baahan cadaado marka laga saanqaado waxaa la sii maraa deegaamada gelinsoor bandiiradley dagaari iyo qaar kale inta aan la gaarin gaalkacyo oo 134 kilomitir u jirta magaaladan bartamaha dalka ku taalo waxa ay ka raysatay dirirtii sokeeye oo in dub ka maray dad iyo duunyoba waxaad ka garan daarahan bilaadaloolka ah oo barkood dhowaan la ibiyey waddooyinka la jeexay iyo yar iyo weyn shacabka walaalaha ah oo dhegahoodu ka raysteen diryankii rasaasta jaan warkaasi waa inoo waagiisa waxa aan aroortii afraad hawshayada ka bilownay dhismahan oo dacalka koonfureed ee magaalada laga xeeray kanina waxa uu ka mid yahay kuwa ugu qolalka badan dugsiyada laga hirgelinayo galmudug waxaa jira meelo kale oo gobolka mudug galmudug dhismayaal iskuul ka socdaan waxaase la dhowrayaa kuwo kaleeto oo hor leh sida wasaaraddu sheegtayna ku jira qorshaha dhow waxaan ku xigaa haddii lahaydmo dhismo kale oo tiro badan isna ballaaran oo 100 fasal ay wasaaradda waxbarashada u asteysay ee gobolkan keliya taasoo laga dhisahayo meelo badan ilaa qaran roog wasil baalkina loo jiray waddankaasoo dhan laga dhisahayo gaalkacyona waxa aan ka tagnay maalintaas inta aan la noqonay taan ka soo gallay in doora haddii aan soo garaacnay waddadii cagaaga ahayd ayaan uga degnay xagaaf ciidka xulah oo ka carraabo wanaagsan waxaan sii maray dhuldaaqsimeed duunyada u wacan oo degsiimo taal deegaamadan inkastoo jirku isku goora ka da'ay haddana daruurta wuu kala badsaday oo waa meelo aaran isaga dameeyey oo weli qoyaan laga daaqayo iyo dhul doogsin heshay markii horeba oo durbadiiba laga guuray waa xagaa waxaan carraabada dabaylnuugnaba casar liiqay marka libdhadu ismuujisay ayaa nimi caabud waa degmo ka tirsan gobolka galguduud galmudug habeenkii haddaan barinay subaxdii ayaan gudagallay shaqadayadii waa tii aan ku soconayay dhismayaasha dugsiyada waxbarashada ee caabudwa ka socda ayaannu mid mid isu dultaagnay 513 arday ayaa dhigta dugsigan hoose dhexe oo magaciisa la yidhaahdo dayacan sida ugu qoran diiwaanka wasaaradda waxbarashada galmudug inkastoo duruufta ka muuqata aanu magaca kula bixin haddana ardaydu waxa ay wax ku bartaan jiingado cimilada la falgala oo marka ay qabow tahayna soo jiidanaya kulkana aan lagu jiri karin waxaa ka daran ardaydan dabaysha u fadhiya geedka hoostiisa waxbarashada waa halka laga bilaabo iskoolka fasalka koowaad maamuluhuse waxa uu noo sheegay inay ka maarmayaan geedkan hoostiisa inay ardaydu sii fadhido haddii fasalladan la dhammaystiro
أرضه ترى ده ضيء غلالك أنت بدن اسمه أرضه جارس شام غلطة من يصدق أرضي وهذانا غلالك هاس كوتشي استمر كي إنه غادي ويا نحن كلا دينا شفتي قلب كي صبيعة يعني كل شيء من أرضه دي مركا ما نوبا هنا أت بنوبا هنا غلالك لأن اللي يسقى حنا جسي مان شن كلا نجسي دمان غلالك صدق إحنا هذا الاسم يهدي دمستر مع ملقيا بارده تبغى شوف اللي ذا نقول بكسيل هذا وين هذا وين هذا وين وكم أربعين هذا sabka isubaxay waxa sababay natiijada imtixaanka sanadka oo ardayda loo yeerinayo dugsigan shire jaamac in gacmaha la isku tumayo lagu raago oo mararka qaar xitaa mushaarad gabdhuhu ku daraan waxa ay ku xiran tahay darajada ardayga oo qaarba mutaysta haweenka siyaasadda ku jira waxa ay naawulayaan inay siyaadeyso tirada gabdhaha waxbarashada aadaya sanadba sanadka ka dambeysa xildhibaankan oo ka mid ah golaha wakiilada galmudug waxa ay wasaaradda ka codsanaysaa in gabdhaha taageero gaar ah loo gaaryeelo iskuulada aan tagnay waa kuwa ama gabdhuhu ay la soo simeen wiilasha ama ay ka bateen ama ay wax yar ka hooseeyaan insha allah dadaalkaas si u hirgalo waxaan codsanaynaa wasaaraddu wax badan inay ka caawiso gabdhaha waxbarashadooda kor loo soo qaado meel fiican baan ka keenay meel fiican baan marsiinaynaa meel ka sii sarreysana waa u sii wadnaa iskuulkan halkaas seesku ka muuqdo ayaa daaro duuga laga dumiyey waxaana laga dhisayaa golol cusub waxa uu ku yahay toddoba dhismayaasha dugsiyada ee saaka aanu tagnay ee magaalada cabud waa gudaheeda laga dhisayo wuxuu se kaga duwan yahay labadan qol ee laga dhisay alaamin caruurta ka hor ciyaaraysa ee la rabo inay wax ku bartaan waa barakacyaal ku barakacay dalka gudihiisa subax kale xilli xoolo soo fahayaan sidayadii u soconaynaa inta aan cagta saaray waddo carracas ah oo ciidka guduudan xusha waxaa nagu soo biiray maalintan ayaan la cabdulaahi jaamac oo ka tirsan xafiiska daljir ee cabud waaq isaga maaha intayada kalena waddadani waa noo maanta inkastoo kuwa badani kala bayraan oo la kala saari kari waayey markii ugu horreysay ayaan ku sigannay inaan habowno inta aan safarka ku jiray rati qooq la kala go'ay ayuu dhaadka hayaa miyiga ninka yari waa meel ku toos tilmaanka adag oo looga seexdo meesiyo dhan muqooqan yahay ratigu balambal soomaa wadada wado balambal balambal wadadii soomaatan waxaan raacnay tuu nagu hagay oo markii hore aan ka tagsanayn hadda se aan ku toosnay bacaha roog celiska ah ee guriga lagu shiraaco waa laga rogaa haddii aan markaa jir muuqan muddo ma arag middan aniga ayaa dhagaatiyada la furay hooyo ka dejinaysa ujeedku waa in cadceedda looga turo si aan baskeedu u soo degdegin inkastoo baadiyaha maantu aanu magaalada waxba dhaamin oo sheeyadii dhaqanka meelo dhifa lagu arkayo haddana waxaan la kulannay kuwa muddo la hayay sida wadaantan xoolaha lagu waraabsho oo 30 sano la siday ayganteyo baa la dhahaa ceelkaa lagu cabbaa baraag baan u samaystay nimanka saanciinta ah iyo tolo ii sameeyey intaa waa wato baraagahan ugu cabbi jiray hadda wa iga sii dhammaanahaya markii tanigu iga kala go'aan isaga la soo baxa waa iska watee ma sii daayo reerku dhaqanku ka mid yahay gadiid ayaan galay degmada balanballe ee gobolka galguduud 4 goobood oo 3 ka mid a aan tagnay ayaa nalo sheegay in dhismuhu ka socdo iskuulka koobaad waxaa weeye macal ibraahim primary school waa iskuulka koobaad oo aan idin soo mariyey waxaa laga dhisayaa 8 qol iyo qol library ah midka labaad waxaa weeye almaamuun primary school waxaa ka socda oo lagu kordhiyey 2 qol waxaa ku xoga midka meesha hadda aan taaganahay oo ah balanbala primary school oo uu ka socdo dhismaan hadda iga dambeeyo oo 2 qol ah isla degmadaasi duhurkii ayaan ka maalin sawaalay waxa aan ku laabanay magaaladii aan saaka ka soo tagnay markan wadootii hore ka toosan ayaan dhifanay gelinka dambe intaan jidka ku sii jiray waxaan aragnay markii ugu horreysay lo'dii ugu badnayd oo hal mar noo muuqata xoolaha ka dida yeertiisa waa kuwa aan gawaarida lagu waraabin beddelkeeda haddii ay ooman yihiin kuwa gaadiidka ku cabba oo ay ku soo ordaan gaariga sanqartiisa waase sheeko dhowaan bilaabatay oo waayo hore lama aqoon
intii badnayd maalinta socod ayaan ku qaadanay waa gabbaldhac aan marayno dooxo roob ku dameeyey oo daadxoor ka qoray jabka u badan aanu weli dhirta ka degin. Habeenkii labaad waxaan ku soo hoyanay caabudwaaq oo aan aroortii ka kici timayno. Waa maalin kale Bangeeli oo aan subaxdii dambe sii marayno waxa uu ka mid yahay balliyada bannaan inta ishaadu qabanayso oo naloo sheegay in uu ka tirsan yahay meelaha cawsku ku dameeyo. Geed la harsado male geelu se uma baahna, laakiin idahan gudhalka ah markii cadceeddu kululaato oo ay cuuraan waa geed lagu yaqaan in ay goradda isla galaan. Maantase waxay haystaan caw qabow oo kama qasna. Waxaanu soconnaba Khamiis ayaan ku soo hoyanay caasimadii aan Sabtida ka tagnay. Imtixaankii safarkayaga la bilowday isla Khamiistaas ayuu dhammaaday. Sabtidii dambe waxaa bilowday kii dugsiga dhexe oo aanu isagana duubayno. In ka badan 3,000 oo arday ayaa 19 goobood imtixaanka u fariisanaya Galmudug. Waxaa ka mid ah ardayda imtixaankaasi gelaya Axmed Cabdullaahi 41 sano jir, isaga iyo arday kale waxay 4 sano wax ka baranayaan dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn. Wasaaraduna waxay u ogolaatay inay galaan imtixaanka dugsiga dhexe. Isla magaaladan waxaa ka socda dhismayaasha dugsiyo sida iskuulkan imtixaanka lagu qaadayo oo maktabadan laga dhisayo. Hawsha ugu culus waxaa laga wadaa meelo uu ka mid yahay dugsigan awalba dawladdu lahayd oo laga daryeelayo dayici daashaday. Waa in ka badan 40 qol oo isugu jira xafiisyo iyo fasallo oo la dayac tirayo. Wasaaradda waxbarashada oo halkan ku shaqeynaysa waxaa dhinaca loogu qabtay dhismihii rasmiga ahaa ee wasaaraddu yeelan lahayd. Asaaskii shubka ayaa la wadaa, qorshuhuna waa in la dhiso dhowr dabaq oo kala sarreeya. Waxaa noo warramay maalintaasi wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore. Wasaaradda waxaan wadnaa qorshaheedii 5 sano ah oo lagu soo koobayo wax Alla iyo wax Galmudug waxbarashadeeda. Aan doonayno in nagala qabto beesha caalamkuna lahjadda iyo luuqadda kaliya ay fahmi kartaa taas waaye oo annagana nalagu caawin karo. Waxaan kaloo wadnaa si waxyaabaha aan qabanayno ay sharci ay ugu qotomaan inaan waxbarashada Galmudug nidaamino oo sharci waxbarashada Galmudug ayaa miiska noo saaran Galmudug Education Act oo aan rajaynayno inuu baarlamaanka Galmudug uu meel mariyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo aan wareysi kooban ka qaadnay inta aan dhuusamareeb joognay waxa uu taabanayaa dhowr qodob uu sheegay in ay ku guulaysatay Galmudug muddadii ay xilka hayeen. Waxaan ku sheegay canshuurihii waan midaynay maalintaan la wareegaynay sistemka budgetka Galmudug runaantii wuxuu ahaa 8 million. Dhowr bilood aan shaqaynaynay waxaan u gaarsiinay 1.2 million budgetkii Galmudug. Waa 3 jibaar baan dhihi karaa. Sanadkan hadda aan ku jirno 2021-kana budgetka Galmudug sare ayuu u kacay wuxuuna marayaa $32 million xaqiiqdii. Halkaa waxaad dareemaysaa isbeddel kheyrulcaadi oo ku yimid dhaqaalihii Galmudug runaantii. Inkastoo kaabayaal dhaqaale oo muuqda aanay soo kordhin miisaaniyadda siyaaday marka laga yimaado, Galmudug waxa ay door muuqda ka cayaartay marar badan in madal la isugu keeno madaxda siyaasadda Soomaalida oo kala maagtay. Run ahaantii waxaan isleeyahay brand name-kii Galmudug oo markaasi markaan imaanaynay hooseeyey, maanta waa dareemi kartaa heerka uu maraayo iyo saameynta uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya. Galmudug muddada sanadka iyo markaa wax badanna waa u qabsoomeen. Magac iyo mataqaana hay-adna way u soo jeeday dadkii ay matalayeen. Haddaan maalinta isu marray xafiisyada qabow ee madaxdu ku shaqeyso, subaxdii dambe ayaan ku laabanay baadiyihii aan horeyba u maraynay, markana waxa aanu u leexanay oo aan dhuusamareeb uga degnay dhanka bariga. 4 fasal ee hoose ayuu ka kooban yahay, 2 qolna dadka deegaanka ayaa dhistay iskuulkan Xanaaley. Ardayda ugu badan ee dhigata waa reer Guura, markii la hayaamo qoyskooda raaca. Maamuluhuna waxa uu dalbanayaa qorshihii lagu negeyn lahaa. Dadku waa dad mataqaana guurta ah. Markii laga reebo inta tuulada degan waa dad guurta ah. Dadka guurtada markii guuraan oo abaar yimaadaan waxaa la rabaa ardadii in laga reebo oo ardadii meeshoodii lagu nafaqeeyo oo meeshoodii ardadii wax ku helaan si dad tayale oo maskaxdoodu fadhido oo dhinac walba ka dhisan oo ay meesha uga soo baxaan. Tuulada horey ayaan uga gudubnay deegaankan Tagaabeeye waxa uu ka duwan yahay intii aan soo maraynay. 2 qol ee qabyada ah waxaa dhisay reer miyi ari iska urushay. Markii ay halkaa marinayeen ayay u tabar waayeen sida ay noo warameen.
waxaan isku dayna marka koowaad horta inaan anoo wax dhisa karno waxaan isni horta adinka wax dhisa kara marka koowaad intaanan ku bilownay markaan meesha hadda aad u jeedaan aan marsiyeyno oo aan dhowr jeer aan aragayaga number naafkaanay oo mar laba aan isu darnay oo haddana mar saddexaad aan isu darnay ayna kala furatay inta aad hadda u jeedaan ay bajaq nooga tiri aan dhahnaa anagu halka haddaan ka nimid uu samareeb ayaan ku soo noqonay galabtiina waxaan madax dowladeed oo wasiiro u badan iyo dhallinyaro aqoonyahana kala qayb galay madal la isku maaweelinayo oo shaqooyinkii maalinta lagaga nasanayo malaha ragga iyagii isu soo maray intaa ogeydeen korwaaxeedsiga goob cagaaran cuudka lagu laray heesaha cudoon waa noosed galabtii halkaas ayaan wakhti ku qaadanay maalintii kalena waxa aan ka safraynaa dhuusamareeb waxaana markan u jahaysanay guriceel labada dhinac ee waddadu xoogaa waa ay ka dhagax badan yihiin dhulkii aanu soo maray dhirtuna waa ku badan tahay waxaana dheer dundumooyin meel walba taagan markaa in doora socotid oo aad ku dhowdahay guriceel waxaa helaysaa jidkan waa 10 kilomitir oo ku ilowsiinaya rafkii dheeraa waxaa lagu dhisay iskutashi bulsho oo ay hormuud u yihiin bulshada deegaankan intii aanaanu baadiyaha u bixin waxaanu hawshayadii ka bilownay magaalada dhexdeeda hoolkan waxaa imtixaanka ku gelaya in ka badan 200 oo arday waxaa jirta meelo kale oo guriceel imtixaanka lagu gelayo isla maalintaas ayaan duubnay 2 goobood oo dhisme lagu kordhinayo magaalada dhexdeeda kadibna waxaan aadnay galbeedka magaalada goob naga xigta waa maalin kale iyo wada bannaan deegaanka qaydar weli waxbarasho looma dareerin laakiin daartii loogu talagalay ee dhismaheedu socday hadda waxaa la saaray dadda waxa weeye hadda hooyadii foolata qaydar iyo intii ka sii xaggayso 70 kale u sii jirta waxaa weeye hadday foolato baabuur baa loo ingeyrayaa caafimaad male xagga caafimaadka waa u baahannahay xagga biyaha baahida biyaha aad baan u qabnaa waa 70 kilomitir ee tabtayadii ayaan u soo kala wareegnay doorkanse waxaan istaagnay deegaamadan cajiibka ah deegaamada aan ku safreynay qaar ka mid a waxaa ka qodan waraha noocan ah oo dhulkan looga yaqaano balliyo waxa ay xajiyaan biyaha roobka iyada oo laga qodo meelaha ceelka dheerta ah inkastoo ay jiraan meelo dabiici ah oo ku yaalla deegaamadii aanu ku safraynay subaxdii labaad oo aan guriceel ka safrayno waxaan isa sii taagnay ceel baraf meel 10 kilomitir u jirta oo iskuul laga dhisayo haddii aan ka gudubnay deegaankaasi waxaan tagnay dabare oo dhanka koonfureed guriceel ka xiga 30 kilomitir ardayda waxaa haysta ciriir dhanka dhismaha ah kii ugu daraa intii aan safarka ku jiray oo aan aragno in waxa weeyaan 2 fasal wax lagu baro 1aad ilaa 8aad waa wax qof walbaahi uu fahmi karo waxa weeye baahida 1aad waxaa kaloo iyadana baahida ugu muhiimsan ka mid ah macalimiinta laftirkooda meesha waa mii guriceel laga keenaa hal macalin oo halkan jooga oo ardadii iskuulkii wax ku baran karaa ma jiro macalimiintaas marka in guriceel laga keeno halkan hooy iyo guri anagu aan u sameynay ku hoydaan 230 arday ayaa labadaa qolo iga dambeeya wax ku barta waa fasalka 1aad ilaa 8aad ardaydii gaartay xilliga imtixaanka centralisedka ee dugsiga dhexe waxa ay socdeen 30 kilomitir si ay imtixaankaasi ugu fadhiistaan waalidku waxa uu ka welwelayaa ardaydaasi oo aanay u diyaarsanayn meel ay waxbarashadooda ka sii wataan maadaama dugsigii ay 8aadka ku dhammeeyeenna 2 qol keliya ay ka dhisan yihiin waarid ahaan annaga ilmahaas waxaan rabnaa in iskoolka naloo baldhaariyo in ilmahaas wax naloo baro haddii ilmihii halkaas ay aadaan oo tagaan haddii la guri 10 kilomitir soo dhiganna wax noo diyaarsan oon haddii ilmahaas ku saacidana ma hayno waxaanu diyaarshay iyo wax ka horreeya oon leeyahay warwiilkaas iga saacido oo inta wax ka baranaya haayana ma jirto tani waxa ay ku taal biyo guduud meelaha biyaha kaydiyo aan aragnay waxa ay kor u dhaafayaan 10 intii aan galmudug ku safraynay nin oday ahoo geel ka waraabinaya ayaa noo warramay gugiyo dayrtoo kale oo geel uu naqaas xogo oo kastoo ka dhirgo awrkii loogu talagalay in lugaha loo hayo sanadka a loo keenaa markaasuu kuu qaartay jilaa rti ma qooqay mogta waaba iska xiga jilaa roobkaasuu kuu qooqaa markaasa geel loo deystay markii dayrtu da-do ama gugu da-o
oo aad u haysato sanadkan bisha aad u haysato bisheeda kale haddana naqad filaya ma ogtahay naqaasaa geel kugu dhaqa xilligaas aa lagu aadiya haddii ilaahay ku aadiyo maalintaas waxaan u gudubnay dhagaxyaale oo 70 kilomitir koonfurta ka xigta Gurceel iyada waxaa ka socda dhismaha iskuul dhammaad u dhow laakiin waxaa baahi ka taagan tahay caafimaadka deegaankaasi deegaan fidin karnaa walaal horta guud ahaan waa uu kooban yahay sababtoo ah capacity-geedii ma lihin waxa meesha ka howlgala waa hal qof keliyaha ka howlgala oo shay baarista ah daawadana dadka ka iibiya waxa weeye rugta lagu adeegaana waa daashkan 8 mitir ah waxaanu ka laabanay halkaasi jidka ayaanu kula kulanay geedkan hareeraha dhirta kale lagaga ooday si loo dugsiyo waa malcamad baadiye halkan waxaa ku yaalla sawiraan ardayda degsiimadan baadiye ayaa halkan la isugu keenay oo wax lagu baraa inkastoo macallinkii iyo kabiirkii arduduba maqan yihiin haddana waxaanu ugu nimi arday yaryar oo halkan qur-aanka ku akhrisanaya iyagoo wax ku baranaya looxii waagii horeba soomaalidu ay wax ku baran jirtay intaan buuggu ina soo gaarin halkan kutub iyo loox keliya ayaa taal oo buug ardaydani midnaba sito waa maalintii arooska oo aan safarka soo khatimayno waxaan harsanay deegaanka Gabuun oo isagu weli ka aradan dhanka waxbarashada galabnimo markay gaartay sidayadii magaalada kuma degdegin ee goor cadceedu ay gaaban tahay ayaanu fool ka saaray halkii uu naga xigay arooskan warkiisa haynay waxaa loo gangamay laba daryaale xoogaa ka go'an aqallada kale ee qoyska waa galbis isugu toosay laba iskaabulada saagootinaysa intii hore oo dhan isma ay haysan heesaaguna waxa uu ku raagay jiim male jawaab male waxayse isku duba dhacday goortii gabdho boodaya yimaadeen ciyaaro dhowr jaada oo barbaar ka booda baratay isla heshay kadib markay soo muuqdeen gawaaridii siday aroosada oo aalaaba guri kale laga soo garbiyo ayaa waxaa isqabsaday daryanka rasaas hubka fudud laga ridayo ma aha tii dhegaheenna ku badatay ee tani waa dheel aan cidna lagu dhibayn marka reerka la hooyo ayaa ciyaaraha ugu badan dhacaan aroosyada soomaalida miyiga laakiin ninkii ku garaadsaday tan iyo maalintaana baadiyo joogay waxa uu sheegayaa inuu jiro isbeddel arooskii miyiga mid magaalo u dalacay mid magaalo oo u dalacay markii horeyto nisago iyo soor iyo caano iyo wax saasa oo cayaaro keliya ahaa haddana kaamire iyo mataqaanaa joodar iyo jeef iyo mataqaanaa sidii dhaqankii magaalada isu beddelay dhaqankii magaaladana marka aan daba joognaa waxaa jiri doonta tu kale iyo sheekooyin safarkan daaran oo aan soo gudbin doono laakiin anigoo maxamed xasan dhalo ah iyo cabdinaasir mansuur oo muuqaaladan duubayay waxaa